سومالي فربدن او كعررتي علادة كجرتا مقالادة قرطوم عاصمادة ودن كسودان ايا غاري حدك ايوداغان دلالك سوداني ايثيوبيا سومالي دان وبقلال غاريسا ايا قاركود وحي شيغين ان ايو جاهيان رباتوين كلدوان ما دامه اي وقت بدن جوغين حدود كلابد الدل دكتور عبد الرحمن حسين اسماعيل وكمدا سومالي دا كوغودان سن حدود كسوداني ايثيوبيا ايا شيغي ان مدد كدو التوان عشو اي هالكاسي كوحاني مانيهين وعو شاقين اي سنجرين وحقور مداح اوغو يمي دولاد دا سوماليا برسكالي اي مغلان ان اي دولاد دا ودوه دادالوه اي غسو قرمان اي سوء سيكا سماها تيه داقالكا كسعون اي عاصمة دا غرتومة دالكا سودان ايا قاتي مدوكو بيتوان مالموضة كاسي او دحيا هقام يحمل تلقا اي دالكا سودان عبد الفتاح البرهان اي جنرالكا هقامين اي عيدان كا اي لغو مقا عابو دامو سريع وان او هقام سمي اوامرتا مالك انا شغينين او انا عن سيحانا يو هادي ويل امرجنسي كيغا انو باهدو ام بايسلانتي اسبتال انو باهدو ما موتا كلان لعكو بحانا يو دولة دم حي كتير انتاس دولة دان سيفتا دي سو بعضي معنا سيفتا حوغا وحان ليا دات كالور نمري هل كان اقدام بيسوا قوب كميدا قوبها ايكا سعوتو dibu diwaangelinta mootooyinka bajajta oo loo kala sameeyo xarfaha A iyo B si maalinba mid ay u shaqeeyso isla markaana xariiriga wadooyinka loo yareeyo waxa ka buufsaday Cabdiciis waxa saf galay abin horaala saf galay subaxna waxa ka soo bax ma sha Allah Muqdisho waxa maalinkii labaad ka soconayo dibu diwaangelinta mootooyinka bajajta ilaa afar goobood ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu asteeyay in lagu kala reeyo mootooyinka arinkaasi oo caqabad ay kala kulmayaan milkiilayaasha mootooyinka oo sheegay in safafka dhaadheer oo ay galayaan oo waqti kaga lumayo waxa cariir iyo saxmad laga dareemaya goobahan hadaba wadayaasha gaadiidka bajajta oo aan wareysanay ayaa inoo sheegay saddex caqabad oo hor yaala jiraan wadooyinka oo magacooda la yiraahdo traffico meel ay ka shaqeysaa hadda magaalada ma jirto oo aan dabka ka ahayn maasi ay taagan yihiin laftigooda xataa jaam ah hadii maruurka ciidamada loo idmaday ee la dhaqan geliyo waxay la tahay in jaam aan la arkeynin bedelka hadartan buufiska ahna qofkii seed qaldan lagu arkana ganax la saaro qodobkaas ayagaan u diraya in ay siiyaan hadii aan faahfaahiyo in ay mushaar ay ku bixiyaan magac ma taqaanaa taraafiko annagana ay na dhahaan maalin ma shaqeynaysid maalin waa shaqeynaysa taas su'aal ayada jawaab loogaga sugayo waay mid kale haddana hadii la dhaho mootada bisha $15 aan laga qaadaa waxa kaloo haddana laga qaadaa buuga dowdhac lacag hor la waay leesinka dowdhac haddana lacag hor la waay buufiskana lacag hor la waay taas hadii qalbiga saliimka loo fiiriyo dawladda qaasatan madaxweynaha markii hore uu imaanayo wuxuu dhahay shaqo abuuraan dhalinyarada u sameynaya soo bedelkeeda ma ahaanayso markii in shaqo joojin uu ku sameeyo waa fariin kale fariinta saddexaad waxay tahay aniga qaasatan mootan leeyah waan u hoggaansamay awaamirta sida cad A iyo B loo kala shaqeynaya leeyahay maalinta aan shaqeynayo A ah wixii culays oo gurigaygu ku yimaado waaba ku imaadee maalinka aan shaqeynaynin oo aniga aan seexanayo hadii wiil emergency kayga aan u baahdo amba islaanti isbitaal aan u baahdo ma mooto kale aan lacag ku bixinaya dawladda maxay ka tiri intaas iskuul aan ahay 30 sano ayaa maamulay iskuul aan ahay marka macallinimada maamul halkii muxuu ahaay waxa waa dabka ku shidale waay wax hanti oo laga gaaray ma jiraan marka waxoogaa waxa ila fiicnaatay bajaj ayaa yaani in aan dabkay ka shido macallimaa ka soo bedelay bajaj la soo bajaj la soo bedelay oo yaani 30 sano maamulihi iskuul aan ahay macalin aan ahay waa yani waa ka too tarazulay marka maxaa kugu kalifay macnaha sawtu waxa igu kalifay macnaha macallinimada marmar ayaa yani mushaharka hakad ka gala macallimiintii hore oo macnaha gabowey oo yani interest lama siiyo dawladda interest ma siinayso waxay interest siinaysa dhalinyaro la siiyaa hadda sida hadda yani modern hadda soo baxay jiilka hadda soo baxay macnaha dhalinyarada ayaa shaqo loo sameeyaa waayeladii khadkay ka baxeen marka danta waxaynu u kalabtay inaan mooto yani bajaj ah oo waliba oo ya celis ah inaan gato oo aan ku shaqeeyo ay danta u kalabtay magaalada arag ma dareen
والحمد لله الحمد لله وكرنا هاي لكن علاس كحاجة الدولة أي هذا أي أنت أنا وفرنا والله ترى حافظين وحلو ديوان قلنا ما لكن مال أفر مال على عيمي أفر تمال على عيمنا أذن وفقين إن معنا الدقمويين كين وحين اللي كانوا وفي عناله أذو في عناله هل كان في ماذا هل كان حمرونا جوتاد أنا الدقمد هو لذا كي ماذا حتى إنه حد جوا الدقمد حمرونا جوا فرق وين أقول حيو الدقمويين بدنا صوت دافي وحارب أنا ولا الدقمد يسين لقيه هو حلو غبته بسم الله الحمد لله وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أولا إلى هنوم هذا علنينا كدبنا وحنوم هذا علنينا صلاة الدين تا جمهورية الصومالان أيوه قامنا يا سلطان دول أورنتي سكر عمل هل كان وصول دوي تشرف وين إنه هداتي ما تاني هذا كوكل مان أو إسكسو دويان بهذا دقن كي سوماليلان وقلوذين كي هاي سودان كجودة بلاها دريت سودان الدول يو ما لحد قمت هكلا للصعدة بقر أحمد إيمان رنتي وحفر حد ما تنوعين ذكر كلام ما تي كسر دوين يان وضياش دقن كا كسر وفتي إسحل قانتي غير بيك تجا عرفت أولاده لسعانات رنتي هذا البطل يجي جمب بنانا وحدون يجون إسبرشوب ما دام عنو عن حلينين هاي لا إلا إبا مركو هرام هادل ما أنت مداشا نسكو كان كاناي لبانا يركرب كان نسكو يمدي كارحان تقايدا السندا وقاسيادا إيا ملاقيدا إيا بغرادا وبرادا هالكن ما أنت نوغو يمدي إكا يمدي صوماليا إما أنت نوغو صوبوغدي صومالي لان عاسمد يدي هرقيسا وحوهي آدي آدي باي فرحاد نوغو تهاي إلاد ما أنت هالكن نوغو تمادان مدن وين سوغيني ان تمادان انت بدن وحين كلا باجيي وحي هي سون كيباي هيد الحمد لله هي سون كينا ان نبد ين مكراي ساي وناك بان كدمهيسناي هادلكين وا دنبين دونا وحن لهي اوغاس يملاقيدا يا دمان هول كرب كان اسكو يميداي كوسو دواد جمهوريه سوماليلان كوسو دواد عاصمتيدي قعمه فرن كوسو دواد dalkiinay labaad ku soo dhawaada diyaarna waxaanu ninahay anu aqoon diyaafka duqeyda hadii aan xugmayo in aanu arintaadu socoteen ana qabilo in kuwa soo dhawayn weeyi waxaan leeyahay ku celiya mar labaad soo dhawaada soo dhawaada wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ugu horeey assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anagoo ah madax dhaqameedkii jamhuuriyadda Soomaaliland ama madax dhaqameedkii Soomaaliba waxaan ku soo dhaweynaynaa madax dhaqameedkayaga sharafan ee maanta ugaas maxamuud Cali ugaas iyo odayaasha kale saladi ugaasida la socda iyo madax dhaqameedka ku soo dhawaada caasimadii jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhawaada walaalihiin anagoo aad iyo aad ka baad celinayna gacmo furan idin ku soo dhaweynayna soo dhawaada baan idin leenahay halkan waxaan u ila saaka u joognay waa soo dhaweyntii sida qaalibka ah ama sida wada ogsoonahay dhaqanka Soomaali meel kasta uu joogo waxa uu isku leeyahay tixgelin waxa uu isku leeyahay sharaf xiriir baa ka dhaxeeya walaalba baa ka dhaxeysa yacni taal iyo ay jirto sida aawadeed maanta halka waxa idin ku diyaara dhaqankii jamhuuriyadda Soomaaliland ayaaba halka idin ku soo dhaweynaya waa idin sugayni sida uu Sultan Cabdiraxmaan Jaamac dhowr sheegay waa la soconay xaaladiina ilaa markii aad xagga bariga timaadeen ergaatihiin anaguna ergaan ahay oo salaadiinta halka ku sugan ee jamhuuriyadda Soomaaliland muddaba waxaan fadhinay hawshaasi markii ay bilaabantay ee dagaalku ka qarxay laascaanood wa salaadiintii oog tagtay ee halkaan nabad u fadhiday wa halkana maanta idin ku soo dhaweeyay oo diyaar ah maadaama ergadii la ka horeysay aan lahayn waxaan idin ku soo dhaweeynaa qalbi furan baan idin ku soo dhaweeyaynaa hadalka iyagu waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhaweyn anu kalgacayl iyo walaalnimo ku soo dhawaada dalkiina labaad
إتاسينا قدرنا إن شاء الله بإذن الله الكريم سود واد. بسم الله الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أولا إله أم هاد علنينا كدبنا وحان أم هاد علنينا صلاة الدين تا جمهوري دي سومالان أيوه قامنا يا سلطان دول أورنتي سكر عمالي هل كان نغو سود ويهي مغالا دان هرقيسة عاصمة دا سومالان ولا لوحان لان هاي ربك كدبا مهسنتين وان رنتي سودوين لما إلاوان أه marka aad mahadsantihiin marka waa idin mahad celinina waxaan idin leenahay walaalo jira intaas kadib hadalka iyo ujeedada socdaalkeena insha Allah ta'ala waxaan ahaan doontaa goorteeda iyo goobteeda kulan looga hadlay amniga caasimada magaalada Muqdisho ayaa xal lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa dardaaran iyo bogaadin kusaabsan xoojinta amniga caasimada kaasi oo loo qabtay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo Saraakiisha laamaha amniga ugu horeena waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasada maamulka gobolka Banaadir maxamed axmed diiri yabo wuxuuna ka warbixiyay kulankan ay ujeedkiisa sidii maalmihii la soo dhaafay oo amniga u fiicnaa wada shaqeynta u fiicnaa la isku garab taagnaa halkaas in laga soo noqon oo laga sii socdo oo kor maaragtay ay hawshaas u soo sii socoto loolana xisaabtami lahaa mas'uuliyiinta halkan fadhida caawa hortiina loogu la xisaabtami lahaa shaqada ay ka hayaan gobolka Banaadir ayaa caawa halkan qorshaha ugu weyn oo aan isugu nimid ayuu yahay waa wamaad celinayna madaxdii ka dambeeyay fikirkan ah caawa intaan in la isku keeno oo mas'uuliyiintii gobolka ka shaqeynaya gunaanadkii kulankan ayaa waxa si wada jir halkaas uga hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya general Sulub Ahmed Firin iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cali Xaga waxaan isleeyahay hadii wada shaqeyntaas iyo isla xisaabtankaas uu inoo sii socdo wax wanaagsan baynu ka bedelaynaa amniga iyo nolosha dadkeena waa intaasayn hore oo la sii soconno waxaynu oga dan leenahay kulankan caawa inuu isugu nimid caawa meesha aynu joogno ama maanta meesha gobolku inoogu dhacay inaynu hore oga soconno inaynu ku darno talaabooyin ay dadkeenu mahadiyaan oo aynu kaga hortagayno cadawga khawaarijta maandooriyaha oo asaguna cadaw kala cadawga kooxaha weerarada iyo cadaw kasta oo dadkeena lid ku ahaa inaynu ka hortagno talaabooyinka aynu ka qaadno qaabkii aynu uga qaadi lahayn iyo qorshihii aynu ka yeelan lahayn aynu ka wada tashanno kulankeena inta ugu muhiimsan waa intaas waxaan rajaynayaa inaad kulligiin ka wada baraarugsan tihiin wada shaqeyn iyo kalsooni aad ku qabtaan hay'adaha amniga maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo shaqada idin la leh ayaynu heerkan ku soo gaarnay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta wajigiisa koowaad wuxuu ahaa mid cashar weyn loogu dhigay maleeshiyada khawaarijta ay ku soo duushay dadka iyo diinta islaamka horjoogayaasha khawaarijta oo aan ammaanka ku hayn in caruurta ay khaldeen ee sida xaabada ah ay dabka ugu shidaan in la loodin karo ayaa waagu ku baryay maadaama dardaaranka ay caruurta soo siiyaan uu yahay kama soo laaban kartaan dagaalka ilaa aad soo dhibataan dagaalka ay qorshaysay dowladda ee ay hoggaaminayeen ciidanka qaranka sidoo kalena geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed oo kacay ay ku soo bandhigeen awooddooda iyo inay iska dulqaadi karaan khawaarijta ayaa tusay horjoogayaasha khawaarijta in wixii maanka ay ku hayeen uu ahaa riyo maalmeed wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in wajiga koowaad ee dagaalka xoreynta khawaarijta cagta lagu mariyay in ka badan 3,000 oo ay soo khaldeen khawaarijta sidoo kale ku dhawaad 4,000 oo kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalada oo ay ku jiraan caruur yaryar oo ku jiray xilligii ay waxbaran lahaayeen laakiin khawaarijtu way ka khafaasheen waalidiintooda sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in horjoogayaasha ugu sarsareeya khawaarijta ay caruurtooda ku nool yihiin qaar ka mid ah wadamada caalamka iyagoo haysta nolol iyo waxbarasho heerkoodu sarreeyo
ee dagaalkaas lagu kala guuleysto sidaan rajaynayno aan ku guuleysano dagaankayga inta kaga hadlayna inaan iska saarno ee wajigi la iska saaraba ee marka de in marka dagaankayga aan tusho aan ugu tashano nidaam iyo system aan u abuurno inaan sameyn doono maamul ay hoggaamin doonaan 45 xubnood kaas oo insha Allah hoosman doona dastuurka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee si ku meel gaar ah taas oo noqonaysa qodobkiisa anagoo isticmaalayna qodobka dastuurka 48-aad inay noqoto state hoos yimaada dowladda federaalka ku xiran kadibna marka aad ismarkay wadanku ay degaan oo ay safar loo ka dhigaan oo dadka iga barakacay dib loo soo celiyo kadibna marka loo fariisto tala inta ka mugweyn oo dadkii wax wada la iyo degaankaba oo dad badan ka dhaxeeyo marka ayagu si ay runoot inta isku yimaadaan ay ka tashadaan ayuhu halkan ka hor dadku raisid badashay 10 sano ugu dambeeyay Soomaaliland ba ka tilmaysay oo maamulaysay laakiin si waxay ahayd meel uu ka jirtay dacadiyad fara badan oo dadka loo geysan jiray oo runtii ku jahsanaa ama ku fadhiyay qayb nooc min al-gumaysi ah oo dadku ay kala ahaayeen dad first class iyo second class inaysan ay kala ahaayeen dadku aysan xorriyad aysan ku haysan xagga maskaxda ah aysan wax taban karaynin kii wax sheegana ama uu noqonayay mid la dilo ama mid la xiro sadka war haysid 15 kaas sano waliba laga soo bilaabay ilaa 2009kii dadka kii hadlaba ama fakar afkaar lehba waxaa lagu dilayay ama lagu tooganayay hab madaxtooba oo aan la garanayn inay cid dishay iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa ee maamulka Soomaaliland ay sheegtaan ay ku dhaqnaayeen ama ay deganaayeen nawaaxiga magaalada Laascaano sidaan ka warhaynana deegaanada kale ee Soomaaliland ay sheegato ama magaalada madaxdooda Hargeysa aysan ka suurtagal ahayn in qof yar oo wiil yar oo mobile xaday uusan saacad la maqnaan wiil yar oo Facebook wax ku soo qaaray in markii la soo qabto laakiin ay suurtagal weeyday ilaa 2009kii ilaa hadda oo dirkii ugu dambeeyay waha markankii Hadraawi in kii la soo dilaba la waayo ama la soo qaban waayo cidishay dadkaas oo gaaray 300 iyo 19 ayaa maleynaya tiradii ugu dambeysay ahayd taasoo markaa iyana abuurtay runtii tacadiyad fara badan in dad yoogii deegaanka deganaa ay dib uga qaxaan ama ay isku soo dhiiran waayaan iyagoo naftooda aan ku hubin kalsooni nabadeed taa iyana waxaa kale oo sii dheera in dadka lagala dagaalamayay dhaqaal ahaan taasoo ku tusinaysa in nidaamka meesha ka jiray uu kula jiray jihaad gaara ama dagaal gaara ama cadaadis gaara bulshada ku nool Laascaano tusaale bulshada reer Buur oo kale markay joogaan waxaa laga yaabaa inay u fududahay inay ka soo adeegtaan qudaarta oo kale ama waxyaalaha ku jajaban Laascaano instead intii ka tagi lahaayeen Hargeysa laakiin maamulka iyo sistamka meesha ka jiray wuxuu dejiyey in qofka jooga ganacsadaha ee Burca jooga haddii uu alaab ka soo iibsanayo Hargeysa aan laga soo cashuurinay bilaash ay ugu timaado laakiin haddii uu ka soo iibsanayo alaab Laascaano in laga cashuuro 100 jibaar laga qaado marka qofkii Burca joogay uu ku qasbanaanayo marka inuu Hargeysa aado uu ka soo iibsado jidku si kastaba ugu dheeraaday iyadoo u dhowdahay Laascaano ay sheeganayeen inay ka mid tahay Soomaaliland waa waxyaalaha ku tusinaya meelaha uu qabatay laga hayay dadka waxbarashada saas oo si leeg waxaa lagu qofna iskuulo ay ku hayaan gacanta laakiin si ay xaqiijiyeen inaysan tayada waxbarashadu aynu sanoqon taya hagaagsan oo dadkii kii iskuulka dhiganayay kii sagadal isku kasoo baxayay iskuul meel ay ka taagnaayeen markaad fiirisid hoos ahaan systemku sidoo la dhaqmayay bulshada ku nool Laascaano waxay ahayd runtii mid cadaadis gumaysi ku hoos jirtay alxamdulillah maanta waxaan oran karayaa marka laga reebo goobta cade in yar oo ku dhex joogta mooyaane meel kale maanta ay ka taliyaan maamulkii Soomaaliland ama calankoodii ma jiro ilaa fadligiis iyo dadka reer Laascaano oo runtii iyo turkood oo maanta dhexda u xidhay maanta waxaan malaynayaa ugu dambeysay ayaan kormeer ku soo sameynaynaa xarumaha booliska qaarkoodna u soo xidhaynay toobar u socday muddo bil ahayd marka amniga haday noqoto maamul haday noqoto isku tashi intaba bulshada ayaa isku tashatay maamul maanta dhex jooga oo Soomaaliland kasoo jeedana habeeraati ma jiro.